kulan waxa saaxiibayaal ku soo dhawaada bal qodobada aad ku maqli doontaana waxa kamida shirki uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ee garowga ka qabsoomi lahaa oo baaqday kulamo looga hadlayo xalka gaarida muranka doorashooyinka soomaaliya oo lagu wado inay ka bilowdaan magaalada beedhabe ee xarunta kumilgaarka ah ee koonfur galbeed ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkana waxa uu shir degdeg ah la qaatay guddiga qaran ee COVID 19 bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta soomaaliyeed ee sheegayaan ee ahaato bulsho isku xiran ka fikira noloshooda nafsa bini'aadanka ah waa shay qaali ah aad ku taxadirtaan kala fogaataan aad ogaataan face maskana inaad xirataan waa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeto oo bulshada gobolka Banaadir ugu baaqday inay qaataan wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo mar kale dunida ku soo laba kacleeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafta Gareena waxa uu kulan la qaatay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey maamulka Puntland waxa uu sheegay in deegaanada qaar wali uu ka jiro ayax isla markaana saameyn xoogan uu ku yeeshay tacabka beeralayda dibaddana waxa ugu weyn dhulgariir xoogan oo ku dhuftay xeebaha Fukushima ee dalka Japan mar kale saaxiibayaal kulan wacan isku soo noqod wanaagsan waa 15-ka bisha 2-aad 2020 subaxnimo Isniina ku soo dhawaada qodobadii aan idin soo gudbinay oo faahfaahsan warkana waxaa soo saaray Liban Maxamuud Sheekh anigu waa Cabas Xuseen Muuse aynu ku bilownay shirki uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee garowga ka qabsoomi lahaa ayaa baaqday shirkan ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku baaqay 9kii bishan in garowe shir la isugu yimaado ka oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo shirki dhusamareeb ku soo ilaaday ee isfahamwaaga madaxda dowladda iyo dowladda federaalka ka dhex jiray lagu dhameyn lahaa oo markaasi la doonayo in shirka dhusamareeb lagu soo gabagabeeyo kan garowe oo arrimaha doorashooyinka xal looga gaaro Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo mudaxileedkiisa ku ekaa 8 February 2020 waxa uu ku dhawaaqay in magaalada garoobe uu ka furmayo shir madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir u dhaxaya kaas oo laga hadlayo arrimaha la xiriira qodobadii lagu kala tagay shirkii dhusamareeb 4 madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa door biday in magaalada garoobe oo xarunta dowlad goboleedka Puntland shirkaasi uu ka qabsoomo hase yeeshee waxaa is jirin ilaa haatan mas'uuliyiin wufud hordhac oo gaartay kuwa oo magaalada hordhac u noqon kara mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi garoobe wili waxaa ku sugan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland oo kaliya sidoo kale ma muuqata hadalhayn dhanka xarumaha dowlad goboleedyada oo la xiriirta in madaxda ay u safrayaan magaaladaasi taasina waxay xoojinaysaa baaqashada muuqata ee shirkaasi ku yimid madaxtooyada Soomaaliya wali kama aysan hadlin baaqashada muuqata ee shirka garoobe oo ay maalmo ka hor adkeysay beesha caalamka iyadoo war saxaafadeed ka soo baxay waa beesha caalamka ay ku sheegtay inaysan aqbalin dib u dhac qiil looga dhigto meesha lagu qabanayo shirka iyo muran haraya kadib markii madaxda dowlad goboleedka Puntland ay soo jeediyeen in magaalada Muqdisho shirka lagu qabto dowlad goboleedka Jubaland gudoonka aqalka sare musharaxiinta iyo urada bulshada rayidka ayaa taageeray go'aanka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee ah in gogosha la dhigo magaalada Muqdisho si looga xajoodo caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiskii 17kii September 2020 ay gaareen madaxda shireysa mustaqbal ayaa ogaatay in shirka garoobe uu ku xiran yahay kan magaalada Baydhabo ee ku dhexmaraya gudiyada uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ka oo bari furmi doona isla markaana maanta ay tagi doonaan magaalada Baydhabo wufud kala duwan ila xogaal ayaa mustaqbal u sheegay in shirka madaxweyne Farmaajo uu eelaamiyay inuu ka dhaco magaalada garoobe uu furow yahay kan magaalada Baydhabo waxaana sidaasi lagu shaaciyay in uu dib u dhac maanta ku yimid in shirkaasi uu furmo isla markaana madaxda ay gaaray magaalada garoobe waxana suurgal ah ilaa 4 in magaaladaasi ay tagaan waa hadii gogosha ay aqbasho dowlad goboleedka Puntland beesha caalamka ayaa wada qorsho dhinacyada Soomaalida dhanka saamilayda ay isugu keenayso hase yeeshee dowlad goboleedka Puntland ayaa fursad u aragta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday in talada guud laga qaybgeliyo xubnaha ka maqan sida gudoonka aqalka sare oo saami siyaasadeed ku leh
متلاد قبل دو قوي وعبد حاش عبد الله قدومي أقل كسرع ورد برشد الرئيس كا ومدوي كيدن بوداي كل ما ذا إلقى عدنا يان مدى أحد الدولات ده حيفظ الكا حزبية دا معارض كا إيا شخصيات كا يواركان إنا إلا فدبر ويينا هرقلين تعريمات دنك الدرشوي كا سيدو كلا وحا صور قلا إلا قيب قليا حمنا ميدو قم مشرحين تا أو إياق قدو دا دلبان يا إن مدى حوينا محمد ومدى حوينا محمد عبد الله فرماجو إن قوش ويمادو إساقو لصيمان ما دام مدحليت كيسو دماضي بشير وأما سنتهاي أرمها شركة إنت عن كبر حين كل اللوجة هلا يروح حلقة جريدة مرن كدور شو ينكر سوماليا أيا لجوا ذا إن مجال ذا بيدبو وكبر اللوضة أو مركا شركة مدحدة دولة ذا فدرالكا وحبنا كسر دولة ذا فدرالكا يدولة قبل ديدا وكفر ميا مالين تبرية رئيس الوزراء حكومة ذا فدرالكا سوماليا محمد حسين روبلي أيا مجابي جودي فرسما أو ككوبن حفيز كمدحوينها عفيس كرئيس الوزراء دولت قبل داد يو قبل كبراندير حبناها لغ مقعابي قاركود يا كوسوغان مقالة بيدابو سيدا عن حوغاها كوهل إنو هالك حبناها مقنا اي تاقيان ماانتا سيهو لها اللو قدو قلو ماداما شركة قدية دا فرسامو اي مداحدة دولت دا فدرالكا وا قدية دا فرسامو اي دولت دا فدرالكا يو دولت قبل دادو او مالينتا بريئة بيدابكا فرميو إلياس سعيد علي قلين لي وسيركا ورفافينتا كونفرو قلبيت صومالي يو الله اللي لانتاب صومالي اي بي بي سي ده يا شيغي ان شركان حبنيه كقيب قلا انتو ده بدن اي جوغان برينو وفرما يو وفودي قدين دي ملاحظي وزير ده هاو مفوغنا كوثري وحانو جيرينا اسلامان تبان اي مادان بايدابون شاركا مادان وغوصو فول وحانو نقرأ جوينا شركة انسي اوفيشال وفرما دونا بس رسمي وفرما دونا بريتولي أو طريقه يكون بعند هاللحية طبعاً كبشة فبراير. شركة نسيدي سباس ودبس السعودة شلويني هي وضتشي قرن لوجها لا يرنتي رمها مسيري جا دلك كان جارهان رمها دورشوين كا وعند السعودة نسيدي حد بشة فبراير وقفر من مجال هذا السمرب ما لحد فدرال كي ما لحد دور تقول دي درنتي رمها أم بضبس السعودة جودي جام باهيد كانت نو حوايين رمها هري ما لحد يقوى ده هاللين si guddigan oo ugu sameeyay lahaa waxaan bixin far badan runtii oo ugu gol xaari lahaa madaxdiina aan rajaynayno wasiirada masuuliyiinta ay u magacaawdeen hawshaani in wax badan ay arintan ay ka fududeyn doonaan runtii kadibna madaxdi ay shir isugu imaad doonto iyadoo wasiirada wakiilada ka ah isteediyada ee dawladda federaalka ba intaysan madaxdi isugu imaan ka hor wax badan isla meel dhigi doonaan rajaynayno insha Allah شركة كفر ميا مقالة بيدبو مركز دولة فدرالكا يا دولة قبلية دا قدية فرسمو او كسعودة اسكو اركيان ايا وحا او يميد كدي مركي او فشلمي شركي مقالة قروي او مدحوينها كوبا غي ارمها دورشوين كاللوغها للها مركانا وراركا ارمها كوفي سقالي وطبان رئيس الوزارة كوحيغان كا دالكا وحا او شير دك دقالقا تي قدية قران حكمين تا كوفي سقالي وطبان حنون كان يال سولة بكعلي سيدا شاقين مسوليين توزارة عافمات كا وحانا مالميه اقودن بيي ضد بدن او لباري لحقيجيه ان حنون كوفي ساقالي وطبن لغاه لي وحانا دولادة يولا مها عافمات كوبا ايكو باقيان ان تحدر ديري اهلا موجيو ليبان محمود شيخ مهدي محمد قولد ايا شرق دو ميي كولان لغاه لي كوفي ساقالي وطبن اقارهان كهورتكيس وحانا ولقاتي حبناها guddiga qaran ee xakamaynta covid 19 ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa xubnahaana kala hadlay ka hortaga la taxalida iyo xoojinta wacyigelinta coronavirus oo soo laba kacleeyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa jimcihii sheegtay in cudurkan uu soo laba kacleeyay isla markaana bulsho badan oo Soomaaliyeed xilligan uu saameynayo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fuziya Abikar Nuur ayaa xilligaasi sheegtay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka taxadaraan xanuunkan safmarka ee COVID-19 ay shalay warbixintii guud ee soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 19 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo Puntland laga helay cudurka COVID-19 isla markaana kiisaska ay noqdeen kuwo sare u sii kacay dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maanta ay bilaabayaan wacyigelinta xanuunka COVID-19 ka gadaal markii shalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu kula la qaatay xubnaha mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir
gudoomiye ku xogeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basmac Aamir Shakiiti ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u hoggaansamaan amaamirta maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan wacyigelinta ay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho si nafsadooda ay u badbaadiyaan. Wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus COVID-19. Cudurka coronavirus waa caabuq ku dhaca neef-mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaan coronavirus oo xanuun safmara oo ka jira caalamka. Calaamadaha ugu waaweyn ee cudurka waa qandho, qunfac iyo neef-qabasho. Si aad uga hortagto fayraskan, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo socda ugu yaraan 30 ilbiriqsi. Dabool afka iyo sanka marka aad qunfacayso ama aad hindisayso. Haddii aad isku aragto qandho, qunfac iyo hindiso, ha tegin meelaha ay dadki isugu yimaadaan sida suuqyada, masaajidda iyo aroosyada. Waxaa fariintan iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay'adda Caalamiga ah ee IRC. Markaana haddii aynu eegno maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanada qaar ay weli ka jiraan ayax saameyn ku yeeshay tacabka beeraleyda deegaanada maamulkaasi. Sanadkii hore dhammaadkiisa ayaa deegaano badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ayuxu aad u saameeyay iyadoo markaasi beero badan uu baabiyay. Samse Maxamed Cali warkan haynoo faafayso. Abduqaadir Cali Samatare gaasimaha badbaadada beeraha ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Puntland oo shir jiraayid qabtay ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ayaxu u geystay beeraleyda ku nool deegaanada Puntland iyo kuwa weli uusan ka bixin ee xarumaha uu ka sameystay ayaxaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in deegaano ka tirsan Mudug, Sanaag iyo Gardifuul ay yihiin kuwa xilligan ugu daran oo ayaxa uu aad u saameeyay. Waxa uu sheegay in beeraleyda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la garab istaago si looga caawiyo saameynta uu geystay ayaxa. Waxa uu sheegay in xubno ka tirsan wasaaradda beeraha Puntland ay ku baxeen arrintaasi si wax looga qabto maadaama cabashada bulshada ay korortay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa xaalada ay waxa u dambaysay waxay joogtaa xaalad uu ka baxayo koronkoradii oo noqonayay kii waaweynaa ee duulayay wuxuuna maanta muddadan dambeba ee ku jiray gobollada Mudug iyo Sanaag iyo Gardafuu meesha aan la baxnay bari ka mid ah muddo hadda labada bilood oo sanadkaana tiimamkii iyo gawaaridii waxay jiraan bari saldhig waxa waa degmada Carmo halkaasi subaxii ka duulaano xagga Sanaag naqaarada xaggan Uurcaleed naqaar marka dhulkaas waa ku badan yahay wuxuu kaloo ku jiraa xeebaha badda cas oo dhan iyo waliba Indian Ocean marka la yabaar gaaliyo hadda dhowaan waxaa ka yimi habeen ka hor baan maray ninkan halkan fadhiya Cabdiraxmaan wuxuu ka yimi baar gaal ilaa ereyadaas ayuu sahan ka soo sameeyey ayaxa wuxuuna ku soo arkay ayax tiro badan ayaxuna marka uu korankorada yahay wuxuu marayaa marxalado 5 ilaa 6 marxaladooda marxaladii hore isagoo ku jira kan u dambeeya marxaladda koronkoro ilaa uu ka tagay adalti marka uu tagay waxa la yiraahdo fleeching wuxuu ka baxayaa koronkoradii wuxuu noqonayaa kii waaweynaa ee duulayay marka hadda waxay bilaabeen marxaladii uu ka waaweyn ku noqon lahaa balashi waa yeeshay. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan sheegtay inay bilaabayso qorshe weyn oo deegaanada Koonfurta Soomaaliya loogu buufinayo ayaxa oo dalagyo badan oo ay tacabadeen beeraleyda Soomaaliyeed xaalufiyay. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhegeysta wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net. Haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa dhulgariir ka dhacay waddanka Jabaan. Boqolaal qof oo dheeraad ah ayaa ku dhaawacmay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay meel ka durugsan xeebaha Fukushima ee dalka Jabaan.
dulgariirkan oo xoogiisa uu ahaa 7.3 ayaa aad looga dareemay Tokyo, laakiin digniin tsunami ah lama soo saarin. Dulgariirkan waxa uu dhacay qiyaastii 10 sano ka hor, waa 10 sano kadib dulgariirkii tsunamida ee sababay inay ku dhintaan dad gaaraya 18,000 oo qof. Tsunamidii waagaas waxa dhaawac uu gaarsiiyey warshadda korontada nuclearka ee Daiichi oo ku taala Fukushima, khasaarahaas oo noqday kii ugu xumaa ee nuclear tan iyo musiibadii dhacday 1986. Dhulgariirkani waxa uu dhacay qiyaastii saacaddu markay ahayd 11:00 habeenimo ee xalay iyo daqiiqado xilliga Jabaan marka la eego. Waxaana xusid mudan in laamaha gurmadka degdega ah ee dowladdu ay sameynayaan gurmad la xiriira in dadkaasi ay soo badbaadiyaan. Guryo lagu qiyaasay ilaa 1,000,000 oo guri ayaa la sheegayaa in leerku uu ka go'ay, waxaana joogsaday tareenada, laakiin ilaa haatan ma jiro wax khasaare ah oo laga soo sheegay oo gaaray warshadaha nuclearka.